kulan wadareedka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka furmay caasimadda dalka ee magaalada Muqdisho. Furitaanka kulanka golaha wasiirada qaranka ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo madax kale. Kulanka oo soconaya muddo 2 maalin ah ayaa lagu lafagurayaa howlaha mudnaanta u leh xukuumadda dan qaran iyo habka loo xoojin karo wada shaqaynta wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Bare ayaa dahfuray kulan wadareedka golaha wasiirada qaranka. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee loo qabtay kulan wadareedka waxay yihiin: 1. Dardargelinta nidaamka wada shaqaynta hay-adaha dowladda isla jaanqaadka golaha. Saalax wuxuu ku tilmaamay in jaant iyo jibt hal mar laisla qaado, marka waa qodobka 1. Qodobka 2, falanqaynta howlaha hortaminta u leh xukuumadda iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda. Qodobka 3, adkaynta dhaqangelinta xeerarka dalka iyo hirgelinta qorshe howleedyada xukuumadda si waafaqsan dastuurka iyo sharciyada kale ee dalka u degan. 4, fahamka iyo u hoggaansanaanta xeer hoosaadka golaha wasiirada marka ay waajibaadkooda goluhu gudanayaan. 5, dhowrista iyo ku dhaqanka habraacyada heshiisyada ay hay-adaha dowladdu ula galaan hay-adaha kale ee dowliga ah. Hagaajinta habka xog wadaagidda hay-adaha dowladda dhexdooda iyo la wadaagidda dadweynaha xog midaysan. Salmaan Ogowraka TV-ga Sahal, magaalada Boosaaso. Moogta macmil in akoonka Saifin Akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba, waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac xidig akoonkaaga bangiga lacagta 4 gees. Saifin Akoon waa konto dhigaal ah oo macmiilku ku kaydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku kaydso lacagahaaga kontada dhigaal ee bangiga Salaam. Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo ka sii dooranaya Govin Forum oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Govin 2 oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso, dooro shirkadda aad ku safraysid. Ka sii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo 3. Taabo lacag bixinta, sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.